محمود حاشي نشيلي لكي يسوق بطنائين انتي وموسى هلقن كفو تريبان روحا اي انت بدون ود السعودين ماركا كل بقى محمد ايان لوي رسوح الروح وقابان ماركتي كتل مامي واح بدلنا اما كفو تري مايو او موسى ديو الله شاقل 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 وإنتها وحي كدن بيا وحوياً وعنيرات بين قريسة وحقونا نوعا موسى كوكرانا يا صدح قضب موسى ارتقوا الدعين يا إلهي هون حريستو مالنتي ومنتي وحن شوبي جبوتو هل كان بالو بتقي مركي لقاضي ايا كد بتقي وجبوتو هل بتقي تبتنا نوك شوكو قوان انتا نو قواننا موسى دردار بوليلي ايو انيقا يقولي وحيو لدلك دلكي انو ديري كبغن مايه دلكي وحي نوهو شبادن امدد عوو سو تري وحي احي انو نغضو دل اي نو ان لين احي او قارة وأفكوال لقد نورنا وراوح الله وحبنا بلقوا روريتي هاي دل أي نورين هاي دل كأي نورين هاي دو حلوك وحي طاعي دل كي لورن شري سومال اللان أو أي نهلق المددة صدى مكسوة غي أيام ما أنت أي محاك رادائين وحمرك رنتي يراو بلا بنتي أرن تدكوت سوق هذا وحلا يا ضفة درال مركا واركو ترابا oo anigu hadii ay maanta tayda noqoto ragayga dambeeyo dalka inta ku simaysan inuu dal noqdo ka isu taagan waxa weeyaan u taagnaada taas muusa dardaarankii bay ahay laba arrimood baan ka horaysiinayaa oo uu ii sheegay 19 waxa loo diray Mareykan markii Mareykan loo diray aad ariga ah loo dhageystaada Mareykan markii loo diray وحا إن يعني اللي كنت وحقوها أما عدكر لبدا اللقدو دي إنجليش كي عربي ذا يا عربي ذا أيا لبدا بوحقوها فصيح من آدو يقانا وآدو عبري كرا انتليجنس أوفيسر آدو حبرتين آه مدين أولي ما أيتهاي يعني محان كلاتي انتوتف نورش وحلا يرادو أو هباء oo intelligence officer ku aha arrinkaas aan nimankii mareeka waxay yiraahdeen war halka kan aad ka hawl gashid waxay raaciyeen waxaanu doonaynaa inaad representative nooga noqotid middle east-ka ereyga middle east-ka inaad representative inaad maxaan ku dhahdaay nooga hawl gashid waayo waxa markaa shidan falastiinta maanta istilaysay yahuuda waxay yiraahdeen waxaanu doonaynaa nin يعني لبدا ميلود با لبدا با محان كو غادا اي وانا تسو بخي كرتا با سدا انو ارغنو وها ددكن وخ لا برانيا وا مريكان يا اجانب بدن او كره وحي اركين انو يحي نين محان كو غادا هل كالنتا بوخين كرا موسى وا مركا ويري وار وخا كسو جيدا انو دل ما انت اقونتا يدن لوغا باهي لوغا باهي بدن يمشنا شيغيسان meeshan u cid doonta idinku waxa ii baahan aniga dalkaygii markii aanu islaam isugu nimay ee aananu gacan yar aanu noqday runtii oo waxa noqday ninka ugu dhawdhow ee Muuse ay mar walba wada socdaan waxa uu yiri waxa weeyaan maanta waxaynu galeynaa halgan qaraad habashidii nala joogtay baa waxay maalin nagu tiri 1983-gii waxa galeysaan tigil maraara war halgan qaraad ma galisan ragina inta halkaas soo fadhiya waxa idinku weyn muuse idinku weyn waxa laga yaabaa inaan ninka noolaan ragina halganka ku jira laakiinse jiilka dambe ayaa maanta uu maxaan ku dhahday arrin dhigaysaan oo waxaanu idin leenahay ninka ereyga nalihi muuse waxa muuse bidaar buu ahaa labada la inuu keliya ayaa kaga tiyaalintimo
ninka nala hadlayay Itoobiyaankiina wuxuu ahaa nin isagoo kala ah wuxuu yiri qasba qas in gulaal ba igru yahidan war suu suu beed kuma marbu labadiisa lugood ku socdaayeen ereyga waxaan idin leeyahay guuri haddii aydin yani liicdaan waxaan aa u socotaan ka midho dhalin maysaan digaaga dubeedkay ku fadhidaa waaga u beriyo waaga dambe u beriyo waaga dambe sabir bay ku ayaa arrinkeeda ku wada haddaan aydin waa dhiman doontaan oo waa dhaawacmi doontaan oo waa rafaadi doontaan oo waa gaajoon doontaan haddaan aydin dhabaraadaygin muuse midhkii uu ninkaasu nagu yidhi malaa ilaa labaatan cisho ka hor buu aniga midhka nagu yidhi uu yidhi haddii aad haddaanaynu innagu dhabaradaygin dalkaa la gaari maayo ilaahay hau naxariisto muuse taariikh buu lahaa aan ninkala lahayn wixii halgankan ninka weyne oo nooc oo da'diisa ah oo halgan ku jirtayna may jirin waxa weeyaan rag yar baa yaanan odhan may jirin rag yar baa ayaa jiray oo dee waxaa ka mid ahaa odayaal aan iyagu ahayn gabax baa jiray oo ciidankii faransiiska maxaan ku dhahdaa ay ka tirsanaa laakiinse aqoonta tan iyo waayo aragnimada tan iyo fishankan nin lahaa oo muuse la midi ma uu jirin waxa weeyaan ilaahay hau naxariisto waan aniga runtii waxaa iigu waajiba inaan duceeyo oo ayan iraahdo ilaahay budka u nuur markay naftu ka baxaysayna waan guud fadhiyey runtii waan la joogay waan la joogay dhiig yar baalkaa ka yimiyo markaasaan arko markaasu yihi baqan maayo wedka baqan maayaan ugu yihi waxa weeyaan tii aad ugeydba ka soo baxnay tan iga horraysana cabsi uma qabo sababtu waxa weeyaan anigu laftayduna runtii waan ku raaco waayo muusoo salaadii ka tagtay baanan intaa aan wada joognay aanan arag da'daa uu ahaa salaadii ka tagtay wallaahi waan ku dhaaranaya malaa xataa isagoo buka jiifku ku tukanay malaa isagoo buka fishan buu lahaa go'aan buu lahaa wuxuu lahaa casiimad aan nin kale lahayn waxaan odhan jiray muuse haddaynu dalkii gaarna malaa madaxweyne aduun baan kuu soo sharaxi doonaa haddii ilaahay idhaahdo waayo raggan kaloona waan arkayaa oo ninba fiil waxbuu ku wanaagsan yahay laakiinse adaygaaga iyo aqoontaada iyo intelligenskaaga iyo weliba nidaam dowladeed sida laysu maamulo sida uu u sharxayay ilaa buug baanu qoray labadayadu oon anugu kaatibka u ahaa marka horta muuse ilaahay hau naxariisto waxay noogu waajibay duce eh anigu waan ducaynayaa ilaahay qabriga hau nuuro ilaahay kuwii nebi maxamed ushafeeca qaadaha ka yeelo ilaahu jaahyaaga iyo jannadaada ku manayso ilaahu cadaabkaaga iyo cadhadaadana ka nabadgeli wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet